بسم الله الرحمن الرحيم. حلبان احمد محمد جامع عرو ان لله وانا اليه راجعون وحن عنبارينا وانو اضي اض وحن الله كنا تعسينا دلكي فوش حما ايشل دعي دلكي نيوزيلاند كدعي ددك اسلام كان مساجد لو حسوقي اي انو اضي اض وتعسينا وحن كل اضي اض وتعسينا ضمان وحلال وحي فل ارج جحسان سميه aadi aad baan uga tacsiyeenna oo aad iyo aad nooga xunahay waxaanu ka soo horjeednaa waxa laala wixii cunsuriyeeya diinka soo lahaystaba cunsuriyeen in la bilaabo waa wax caalamka maanta ka gudbay aad iyo aad nooga tacsiyeenna midda labaad ummadda Soomaaliyeed waxaan anoo ka faa'iideysanay maan walaaladay Hoonkeebal salaamayana waxaan ummadda Soomaaliyeed dhamaan meel ka soo jooga ugu baaq lahaa nabadgelyo maanta uma baahna ummadda Soomaaliyeed qof gacanteeda ku dhinta qof la xabad lagu dilo waxa kaliya inagu filan argagixisada dhibta inoo geysanayso inaynu dhib isu goysano gobollada geeska dhinaca kasta baa noqoto iyo shacabkaba waxaan ugu baaqayaa in nabadgelyo lagu soo dabaalo dalka ummadda shacabkiina ka shaqeeya oo billaah toofiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.